Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Garas Baaley mudane Cabdullaahi Cabdi Maxamuud ayaa ka warbixiyay dadka naafada ah ee ku nool deegaanka Garas Baaley. Waa kan gudoomiyaha oo arrinkaasi ka warbixinayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, hay-adaha samafalka, beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey oo maalka haysta, dadka masaakiinta oo curyaanka inay wax la soo gaaraan oo wixii ay u qaban karaan ay u qabtaan. Waxaan codsanaynaa gobolka Banaadir, dowladda federaalka, beesha caalamka, dadka kan masaakiinta ee curyaanka ah oon waxba haysan in lala soo gaaro. Anigoo gudoomiyaha naafada kaamkan ah, waxaan idin sheegayaa waxa weeye magaalada dhibaato badan ayaa maaragtay dadkan ka soo saartay, wax gobol ka yimid iyo wax magaaladii guryihii kirada xataa iska bixin waayey, oo alxamdulillahi rabbil caalamiina soo micin biday ayay maaragtay maxay ahayd ay iskugu dhex jiraan dad agoon ah, dad naafaa, dad tabar ayay soo waayey laahoo wax u shaqeeya aysan jirin, intaba waa la iskugu dhex jiraa. Iyadana waa rajaynaynaa insha allah caalamka inay maaragtaa meeshaas ay wax naga saacidaan. Waxaa kaloo aan doonaynaa biyo ma haysanno, musqulihii laftigooda lagu saxaroonayo ma haysanno, hay-ad naga caawisa waan doonaynaa. Dad xooggooda ku xamaalan karana ma nihin, dad maanta alxamdulilahi rabbil caalamiin awalan marka ugu horreeyo ilaahay u baahan, thaaniyan haddana maamulada annaga markaas aan ku dhex jirno u baahan ayaana, iyo inta muslim sheegato ilaahay wax siiyey. Marka adinkana waxaan inka codsanaynaa si saraaxad leh oo wanaagsan oo islaannimo ah inaad codkeenna u gaarsiisaan dadka muxsiniinta huwan wanaagsan oo deeqbixiyaasha ah dal iyo dibad meel alla meesha ay joogaan, inaad maaragtay si saraaxad aad u gaarsiisaan. Walanta kormaanigaan hatila ilaahay siguwayn musquliyaha walkas musquluna mala gabalka dhibaya qofna beelo haysa mala irsaagdii ilaahayba ka sugaaneba ka eri hayadan aan weli maaana arkin meeshaan isaga dhibaataysana. Maxaa ku haya marka adiga? Waa iska xanuunsanaha xanuun oo awood u waayay inaan isku daaweeyo ahaya. Dadka meesha isugu imaada horta dad oo aada u jilicsan waaye, waxaa waaye dad oo curyaan ah iyo dad agooma ah waaye. Marka hadda wax kasta kulli ilaaha baahida bixi, wax kasta waa u baahanahay, raashina u baahanahay. Cabdinajiib Abukaar, Star TV, magaalada Muqdisho.